jaaliidda kasoo jeeda galbeedka gobolka sanaag ururka taakulaynta dadka abaaraha marka magaciisa loo soo gaabiyo midow ayaa diiq raashina gaadhsiisay dadka abaaruhu halakeeye ee ku soo xerooday degmooyinka gar adag celef weyn iyo weliba oog maanta diiq raashina waxaa loo qaybiyey afartan qoys oo dadka abaaruhu halakeeyeen ee ku soo xerooday degmada oog ee gobolka saraar ugu horraynba waxaa halkaas ka hadlay deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey guddidii iyadu loo xil saaray qaybinta raashinkaafartan qoys sida guddida sharafta leh midowgu ay igu soo wakiilatay afartankii qoys raashinkoodii oo aan caagadi ka maqnayn marka horeeto waa kaas ay dul taagan yihiin hablaha qurba joogta qolqol joogta intaba waan u hambalyaynayaa waxaan ugu hambalyaynayaa duco aakhiriya adduunkaba halkay ka soo fureen adduunyada ilaahay u geliyo aakhirana ilaahay u geliyo ifdiinkana ilaahay uu maxay haytay uu ka siiyo ayaan ugu hambalyaynayaa marka hore geesta kale iyaguna waxaa u mahad celiyey dadka abaaruhu halakeeyeen ee faraha maran ka taagan xoolihi ay lahaayeen isla markaana soo gaadhay deegaanka degmada oog ee maanta la gaadhsiiyey deeqda raashinka iyagoo u mahad celiyey ururka taakulaynta dadka abaaraha marka magaciisa loo soo gaabiyo midow horta marka hore ilaahay baa mahadle mahadda ilaahay loo mahadnaqay kabacdi waxaan salaamayaa walaalahayaga midowga ee halka nooga keenay deeqdan raashina ee halkan aanu ku qaybsannay ee afartanku qoysa aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin waxa weeyaan waxaanu u ducaynaynaa walaalahayaga midowga ee maxay ahtoy gobollada sanaaga galbeed ayaanu halkan ugu mahadinaynaa waxaanu leenahay walaalayaal halkaa ilaahay khayr iyo xasanaad ka haydinsiiyo ha idinku beddelo annagana ilaahay ha noo calfo gaarsiiyeen afartan qoys raashinkood bayna soo gaadhsiiyeen midowgu waa annagaa hadda dul taagan waa naloo qaybiyey way mahadsan yihiin way mahadsan yihiin ilaahayna waxaan ugu baryaynaa akhriya adduunyadaba in ilaahay abaalkeeda ilaahay siiyo sidaasaanu ku ducaynaynaa allahuma salli calaa maxamed sidaasoo kale wixii noo soo dirtaan sidaasoo kale noo soo gaadhsiiya annaguna si fiican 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 oo cadaalo ku jirta baan u qaybsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh raashinkii aad soo dirteenna waana soo gaadhay ilaahay idinkana ha idinka jaaso siiyo wax wanaagsana idinku bedelo annaguna waa idin guddoomannay mahad iyo wanaagna waa idiin maraynaa ilaahay saasaanu ka baryaynaa waxa weeye walaalahayo aad baan ugu mahad idinku mahadnaqday aad baanu idinku mahadnaqnay waddooyinka waddada aad noo furteenna haddii wixii ilaahay noo kadbo walaalayaalde hanaga joojinina aad baan u jilicsannahay waa soo xeroonnay xoolihii waa naga baxeen reerwood inta aan waxba gaadhin baa badan oo dabadda ka soo hoyatay ama soo socota